ارفع لنا به الدرجات وانقذنا به من الدركات وكفر عنا. انا لله وانا اليه راجعون. وحبيركو تالا كونفورت مقالده حرقيسة اسخرا لوغو سمييي الله هون حريسته سياسي اقوياهن بروفيسر اسماعيل هربوبا او غيريودي waxaan ka soo qayb galay aaska marxuumka loo sameeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland siyaasiin uqaal salaadin waxgarad waxaan ay alla uga bariyeen inuu naxariistii janna ka waraabiyo waxaan ay uga taasiyadeen ehelkii qaraabada iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxay adeer Ismaaciil Maxamed Urububa oo maanta aan aaskiisa ku suganahay joogno dhamaan ummada ka soo qayb gashayna ilaahay ajri xasanadka ka siiyo gaar ahaan wufuudda ka timid kelka shanaad iyo meelaha kale ee Soomaaliya degtaba iyo caalamka wadamada Mareykan iyo UK intaba intii ka timidna waxa leeyahay Ilaahay idinka jasaasiyo miisaanka xasanaadka ilaahay idinku daro isagana waxa Ilaahay uga bareyno inuu qabriga u nuuro maal khayr qaba ayuu geeriyooday la aasay 12kii Ramadaan oo caawa ku beega bugod galay Allahu naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Ismaaciil Maxamuud Hurrebuba waxaan marka hore leenahay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo jannada firdowsa ilaahay ha ka waraabiyo ilaahay cadaabta ha ka xoreeyo Ismaaciil waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii walaalkii waan ka tacsiyeynaynaa walaaladii iyo ubadkoodii waan ka tacsiyeynaynaa caruurtiisii iyo xaasaskiisii caruurtiisiina waan ka tacsiyeynaynaa allana ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo bil Ramadaan baynu joogna waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo waa dariiq la wada maraayo kullu nafsin daa'iqatul mawt taasuu isaguna ka mid yahay Ilaahay ha naxariisto iyagana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa daragii halgankiibuu ka mid ahaa qaybtiisiibuu ka soo qaatay dadkii waxbartay ee macallimiintii horaan muddooyinkii ugu horreeyay ahaabuu ahaa waxaan leenahay markaa qarankana waxbuu u soo qabtay halgankiisiina qaybu ka soo qaatay allahu naxariisto idankana dhammaantiina qaranka reer Soomaalilandna waan ka tacsiyeynayaa dowladdii u horreysay buu ka mid ahaa waan ka wada mid ahayn waxaan leenahay markaa qarankii reer Soomaalilaand uu xukunkiisiina ka soo qayb galay halgankiisiina ka soo qayb galayna waan ka tacsiyeynaynaa waxaan leenahay ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo isagana ilaahay ha u naxariisto ina allaahu ina ilaha rajicuun kullu nafsi daa'iqatul mowt maanta waxaan joognaa aaska allah naxariistay brofesor Ismaaciil Maxamed Hurububa oo maanta aan halkan ku casayno halkan aan tacsi uga dirayaa ehelkii qaraabadii dhammaan faamiligiisii inuu ilaahay sabir ku arsaaqo marxuumkana insha allah inuu ilaahay jantil firdowsa ku arsaaqo qabrigiisana ilaahu nuuro bulshada reer Soomaaliland waxaa baxay mid ka mid ah astaantii qaranka ee Ilaahay iyagana u caawido waxaan nagoona ay noo tahay waana qof dhibaalkaas uu socday in ku aan qaataa taal ducada ay naxariistu baan maanta u joognaa waa 10kii dambe Ramadaan baa bilaabmaya maalmo khayr qabow geeridu timeela Ilaahay xoga ay maaragtay ugu fududeeyo sida hore loo sheegay waxaa dadkii wadanka u sahalgamay dowlad samayntii ugu horreysay Soomaaliland qayb ka ahaa imikana howlaha Soomaaliland buu gacanta ku hayay ilaahu naxariisto dhammaantii maanta waxa aynu joognaa aaskii marxuum insha allah doctor Ismaaciil Maxamuud Hurububa oo aynu maanta hargeysa ku aasayno oo bishan barakeysan Ramadaan ay xaqi uu yimi oo runtii sidii halkan laga sheegay ammaan badanna loo sheegay halgankii iyo waxtarkii uu ummadan waxa weeyaan u geystay inaa laga sheekeeyay ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuu maanta ilaahay u naxariisto oo jannatul firdaws ilaa ilaahay geeyo sabir iyo iimaan ilaahay ka siiyo sabir iyo iimaan ilaahay ka siiyo qaranka iyo dhammaan qaraabada iyo xigtada uu ka baxay ilaahay sabir iyo iman allah ka siiyo geeridu xaq weeye waa la wada dhimanayaa brofesor Ismaaciil Hurububa
maanta ku dhintay geeri wanaagsan xaq u dhinto tiisiya waxa lagu aasay meesha u jiraa lahayn lagu aaso hargeysa dusheeda ayaa lagu aasay ismaaciil intii uu noolaa laba kaalmood oo adag buu bulshada uga soo shaqeeyay mid waxay tacliinta midna siyaasadda labadaba xirfad qeyr caadi ah buu lahaa labadaba helihii buu ka noqday labadaba in badan baa lagu xasuusan doonaa labadaa meeloodba aad baa loogu xasuusan doonaa waqtiyo badan soo socda maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ahaa nin aqoonyahana oo halgabaaya oo ganacsada ah oo hal abuur ku lahaa ganacsiga iyo tacliinta iyo siyaasadaba waxa uu ahaa dadkii waa kii imika laynoo sheegayay dadku macalinka waa yidhi 100 kun oo arday in ka badan buu waxbaray aasaasayaashii SNM buu ka ahaa buu ka mid ahaa iyo halganki uu dadkii Soomaaliland aasaasay buu ka mid ahaa oo ahaa wasiirkii maaliyadda ugu horeeyay dad waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto qoysweynaha reer Maxamuud Hurre iyo dhamaanba Soomaaliland iyo ummada Soomaaliya ku hadashaba sabir iyo iimaalin Ilaahay ka siiyo isagana Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo waxaan joognaa aaskii marxuum Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba ilaahay ha u naxariisto marxuumka marxuumka nin weyn buu ahaa xagga aqoonta ilaa PhD buu ka gaaray wuxuu ku bilaabay taariikhda Soomaalinimo macalin jaamacad buu ka soo maray dalka halganki buu ka qayb qaatay sidii ugu horreeyay maaliyadda ee qarankan ayaa shaabo u ahaa sidoo kale wuxuu ahaa runtii nin weyn oo halabuur ganacsana leh waxaanu leenahay marxuumka ilaahay samir ah naga siiyo guud ahaan qaranka qoyskiisii ubadkiisii caasaskiisii iyo guud ahaan dadka Soomaaliya ku hadlaba waxaanu leenahay samir ah Allah naga siiyo wuxuu ahaa nin weyn oo wax badan soo qabtay marka laga hadlo xagga waxbarashada xagga arrimaha bulshada xagga dhaqaalaha nin laga yaqaan buu ahaa inta soomaalidu degtaba marka maanta ducay nooga baahan yahay waanu ducaynaynaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay qof naf kasta way dhiman doontaa ilaahay naxariista jannaha siiya innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun dr ismaaciil maxamuud Hurre Buuba ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo runtii wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u qiimo badan oo reer Soomaaliland ka baxay wuxuu ahaa aqoonyahan buu ahaa oo doctorate ama PhD ayuu aqoonta ka haystay professor buu ahaa dad badan buu wax soo baray taariikhda runtii baal dahabla ayuu ka galay sida la sheegay xagga ganacsi haddii noqotay xagga siyaasadaba runtii meel wanaagsan ayuu ka gaaray ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Ismaaciil wuxuu ahaa nin aqoon iyo awood iyo aduunba ku anfacay ummadiisa ilaahay ha u naxariisto baan leenahay qabriga allah ha waasixiyo ilaahay cawl khayr qaba hayna siiyo dhammaan ilmo buuba iyo ubadkiisa iyo horihiisiba waxaan leenahay si maliban allah inaga wada siiyo qof loo yaqaanay ismaaciil wuxuu uga makhraati kacay wanaag iyo qalbi samaan iyo inuu ummadiisa si daacadnimo ugu soo shaqeeyey cimrigiisa intii ugu badneyd marka ilaahay waxaan u weydiinaynaa dabidhaaf iyo naxariis iyo janno waxaan ka tacsadeynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo reer Soomaaliland iyo Soomaali oo dhanba waan ka tacsadeynayaa ilaahay u naxariisto allah weynay raajicuun ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi naf kasta oo nooli geerida way dhadhaminaysaa intiian halkan joogtaan noolina waynu hubnaa inaynu dhimanayno intii horena way dhibatay inta dhalan doontaana way dhimanaysa ilaahay subxaanahu watacaala laakiin wuxuu yidhi wataquu yowma turjacuuna fiihi ila allaahi uma tuwafa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun qofku ha xasuusnaado wuxuu kula noqonayaa hadhowto ilaahay abuuray ilaahay waxaan uga baryaynaa Ismaaciil Maxamuud Hurre inuu dembigiisa dhaafo inta karaamada leh halkaa isugu timi ee u ducaysana u ducadooda ilaahay ugu shafeeca qaado kullu nafsin daa'iqatu lmowt ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ismaaciil Hurre Buuba aqoonyahan macalin mujaahid samafale iyo siyaasi intaba waddanka wuxuu ugu shaqeeyey noloshiisa intii uu badnayd markuu waxbarashada u dhigayay dadka uu aqoon u bahayay hadday tahay iskuullo iyo hadday tahay jaamacadba markuu u soo halgamayay uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee ugu mudnaa dowladdii ugu horeysay ee Soomaaliland wasiirkii maaliyadda ahaa imikana siyaasi weyn oo ummadiisa u shaqeynaya ahaa ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatul mowt maanta waxaanu joognaa xabaashii ama aaskii professor Ismaaciil Buuba ilaahay waxaanu uga baryaynaa horta isaga inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo shacabka reer Soomaaliland inuu samir iyo iimaan ka siiyo
بدل خير قبنا إلهي ونوجب بدل إن شاء الله. وجونا أسكي مرحون إسماعيل هربوباء إلهي نحرستي كنا كورابيو إهلدي سي قرابدي سي قويسكي سي سمري إيمان صادق إلهي كسيو. إسماعيل معلم بيها أفري لحدكي هذا قياسه إلا بقول كله أرضي محبرة. بقول كله إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت هلكم وحين يتجن هوا مرخاتي نمو مرخاتي جا أي نفرعي إنتاس أو كن أو قفا ما هاد كنت كذا أما هاي نلا سعدان أما صدق ده عشاء ونجوه سيء ميت كي سولوك يا لي أيوة مرخاتي كمان وحن إله أيوة بريا ولكن إسماعيل محمد الربوبة إن وآخره تنفر دوسا كورابي يوم كيردي عسكي مرحون إسماعيل مهدي هره وبا runtii deewan ku wada xukumanay geerida laakiin waa geerina xanteeda leh ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu naxariisti janno ka waraabiyo aamiin anigu waxaan ku noqonayaa dhinaca SNM oo muassaski 1978 contribution ki ugu horeeyay ragii bilaabay guriga aanu ku Saudi Arabia la yaqaano oo laba qof ku shirin gurigii lagu shireeyay إلا سديد يسديد تكي نكي كقرائي دولد واسان جرسي شقادي وقو ريسي وسعودي كبلابي سامعات عربتو كبلابي واحد كحكتي اللهم صل على سيدنا ومولا محمد مخابرات كسعودي وين فيصل هيسدي هالك تركي بن فيصل علي دول الله عمرك وحوها رنتي نينا لسوكو بكرين أنا أقول أنا أرنتي أنا علي رجع أبابي هو أسلمني ماذا كو أبابي و رجع كقبل أبي أبريل لحديدي كقبل واقعي أيو كم ده شركي 1986 وها يسقي إبراهيم محمد معاد بقدو من أي كداي يلا هاي أول حارس تدد بدل ما تاجن لما سو كوبي كرو waxaan la mid ahay ninka la meel kastuu joogay ninkaasi ehelu beder buu aha maxba ehelu beder ray laami kay nool yahay maanta taxsibaynu taaganay ismaaciil taariikhiisa kuma soo koobi karno halkan waa in buugaag laga qoraa ismaaciil waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa ilaahay naga sii dhamaantay ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistana ilaahay ka waraabiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa in bedelkiisa la helma iyo cidun u dhiganto uun ilaahay ina siiyo samir oo reerkii u beddesho la ilaahay siiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay jannadii uu ka waraabiyo abiye channel firdowsa wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa sida la sheegay ninba sabab badan soo qabtay buu ahaa nin wax bartay buu ahaa nin ilaahay yaqaan buu ahaa nin deeqsiyo ahaa nin qaran buu ahaa ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta uu geeriyooday ducada ayuun baynu ilaahay uga baryaynaa sida la sheegay samariye iimaan ilaahay ka siiyo ilaahay jannada ag geeyo annaga waxaan isku ahayn reebor gurichri mahdi ya baybas gurri burma sigoni marka ii xigtay san jiray abtinimada kasako ilaahay waxan ka baraya maalma khayrka qaba ismaaciil gudka galay 22 bay caawa noqon sarbadaan in ilaahay qabriga wa nuuro maxamed wardi warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somaliland geysa